qofka ka soo baxaya baraha bulshada iyo muuqaaladaba waa inuu ilaaliyaa akhlaaqda. Akhlaaqduna wax aad u weyn weeye. Insaanka waxa qurux u yeela maaha jirkiisa, waa akhlaaqdiisa. Ilaahayna akhlaaqda wanaagsan buu ku ammaanay Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasallam, wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Akhlaaq weyn oo wanaagsan baad ku sugan tahay baa ilaahay. Nebi Maxamedna wuxuu xusay sallallahu calayhi wasallam waxyaabuu ilaahay adduunkan u keenay inay ka mid ahayd inuu akhlaaqda wanaagsan dhammaystiro. Innamaa bucidtu liutamima makaarima alkhlaaq, buu nebi ilaahay baa wuxuu ii soo diray si aan u dhammaystiro akhlaaqdii wanaagsanayd ee nebiyadu la socdeen. Mar kalena wuxuu ihi albiru xusnu lkhuluq, samafalka wanaagsana diintu iyo dadnimaduba dhiirigelisaa waxa weeye waa akhlaaqda wanaagsan. Markaa in akhlaaqda wanaagsan ay ilaaliyaan dadka ka soo baxaya baraha bulshada iyo muuqaalada waa arrin waajiba oo qofkay u fiican tahay, ummaday u fiican tahay, ehelkay u fiican tahay, taa aynu ilaalin. Arrinta labaad ee iyadana la ilaalinayo waajibka ahay waxa weeyaan cawrada qarinteeda. Cawrada in la qariyo waa waajib. إلهي بأي نفر وحر يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد. الم بني آدم الم آدم قرية أما قات قروح دين نركا قروحة قاولان تنوافا الحمى ودا حميس بالله إذا هذا ميلا هذه تشار عورذين أفكر هو حمينس كي أجي هو حمينس وكان عورذ الله أسترى واواتش in asxaabiya nebigu wuxuu yidhi, nebiga wuxuu ku yidhi cawradayda maxaan qariyaa? Wuxuu yidhi cawradaada dadkoo dhan ka qari xaaska mooyaane. Haddii aan cidla jooga ka waran guura, ilaahay baa ku habboon buuri laga xishoodo cawrada la qariyo. Ka walaalayaal, waa nasiib darro. Dadkeenna waynu la talinaynaaye in maanta laga baayac mushtareeyo rag iyo dumarba isqaawin tiktoka lala soo fadhiisanayo. Habluhaa isqaawiyaan, wiilashu ay isqaawiyaan, waa meeshii la qarin jiray bannaanka la soo dhigo. Inuu qofku isqaawinta ka macaasho oo lacagu ku qaato, is idhaahdo meelaha lacagta laga bixiyo isqaawintaa kaga hel iyo dad badan ku hel, waxay noqon kartaa jirhkiisiiyo qofku iibsanaya. Marka siday ruuxa dumarka ah xaaraan uga tahay inay xubinkeeda taranka iibsato oo jirhkeeda iibsato, tanna tii unbay la mid taho waa ka xaraam. Markayna cawradeedii qofku soo bandhigto oo sidaa ay lacag ku hesho ama wiilkiiba uu ku helo, waa xaaraan xagga sharcigeenna walaalayaal, waana nasiib darro weyn. Marka cawrada qarinteeda halkaasuu islaamku ka taagan yahayo, wax aad ikhtiyaar u leedahay maaha, laakiin waa wax waajiba inaad qariso. Qodobka saddexaad aynu odhan lahay waxa weeye, qofka bani aadamka ah raad baa ka hadha. Marka maanta muuqaalka noocan aad iska reebto, adigoo qaawan, adigoo qaylinaya, adigoo kala kacsan oo si ah, hadda raadkani wuu hadhayaayagu ilaahay agtiisana raadkani wuu yaallaa, iyo rikoordkani iyo muuqaalkaagaas ummadda agteedana waa yaallaayo, dee waa kaa ku jira kaydka lagaa reebayo. Marka waxaa dhici doonta adigoo aakhira tagoo allaystoo dhintayba, inaad oo qaawan aad meeshan ka soo baxay oo dad kula ficiltamaya ama ku xumaynaya ay bannaanka ku soo dhigaan. Hadda waxaa dhici kartaa adigoo toobad keenayba ama waayeelo wanaagsanaadayba, in wixii sawirkaagii qaawanaa weli halkan uu yaallo qaar kugu ciyaaraya ay ku hor wadaan, kadibna noloshuba cidhiidhi kugu noqoto. Marka waxaa waajiba qofku inaanu rikoor iyo kayd xun dhigin inta uu nool yahay, laakiin wuxuu dhigayaa ilaa qofkii waari maaya war unbaa ka hadhaya, muuqaal iyo maqal unbaa ka hadhaya. Marka waxa kaa hadhaya inuu noqdo wax wanaagsan. Ilaahayna wuxuu ihi wanaktubu maa qaddamuu wa aathaarahum, dadku camal wixii ay horumariyeenna waan qorayaa, raadka ifka kaga hadhayana waan qorayaa. Dad badan oo toobad keenay waxay la ildaran yihiin raadkii xumaaya ay reebeen iyo rikoordkay dhigeen sidii looga masixi lahaa, lacag bay ku bixiyaana way kari laayihin. Marka taana walaalayaal waynu baraarujin lahayn. Qodobka afraad aynu baraarujin lahayn waxa weeye, dadka sidaa isu qaawinaya ama sidaa lacag ku doonaya ama sidaa ku maadaynaya inaan la daawanin. Oo cawrada waxaa la yidhaahdaa haddii ay life tahay iyo haddii ay tahay mid sawira, mar walba waa xaaraan in la eego. Waxa
waxaan la ifoo ku muuqdaa sidoo xaraan u ahaan bukaan sawirkiina xaraan mid markaa indhuhu waa ammaano maskaxdu waa ammaano xubnaheennoo dhammi waa ammaano ilaahay uu nagu aaminay subxaana wa tacaala iyo nicmo uu na siiyey marka si aanu nicmada inoogala noqonin nuqsaan iyo nafsina aana inooga noqonin waa inaynaan xaaraanta ku eegina qofka isagu sidaa isu qaawiya waa inaan la daawaninoo la eegina laga daaya isagana danu maaha oo dhugooyay ku tahay dadka kale saa u daawanayana iyagana dembi iyo ceeb bay ku tahay intaasaynu isu sheegnay innagoo aan uga jeedin fadeexadayn iyo xumayne laakiin u danaynayna walaalaheenna iyo ehelkeenna iyo ummaddeenna oo kelmadda wanaagsan waynu isku leenahay in la qaataana waa waajib waayo qofka wax garanaya xujada saarani waxa weeye dadka inuu xaqa u caddeeyo qofkii loo caddeeyana waxa waajib ku ah kol haddii loo daneeyo lala taliyey inuu qaato ilaahay waxaan ka baryayana inuu nagu anfaco aadna waa mahadsantahay wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu